bilow iyo dhammaadkaba anigu waan joogi doonaa lagama yaabaa sheekada inaga xixsaa inay dhayaldhayal ku dhammaato maruntaaba oo kale xagee lagu arkay sheeg yaa waayo hadday saa tahay idinka yaanaydan arkin aniguna waan soo socdaa musalsalkan iyo weliba musalsalo kale oo lagugu soo turjubay luqadaada hooyo ee afka Soomaaliga waxa aad si toos ah markaa uga daawan kartaan safifilms.com soo dhawow ma soo geli karaa hay soo gal marwaay saalay adigu shaqadaada iska qabso waxaan ahay boolis mudana arjimaad guriga muu joogaa maya halkeen ka heli karaa markaa ma garanayo anigu halkuu u baxay bay kula tahay inaad ii sheegtaan kaa raba anigu su'aalo yar baan weydiin lahaa siduu xalay guriga uga baxay mabuu soo noqoninba isagu ilaa imika meelu joogo ma garanayo waxa laga yaabay isagu inuu magaalada ka baxay waaba sidaan rabayba fadhiisa bal fadhigan ku wada hadlaynaa waxaan filaya su'aali waan kuu dhameeyey anna su'aalahaaga waan akhristay hay maxaad u baahan tahay waxaad ii sheegtaa marwe biinaar ma saaxiib aad ahaydeen haa weliba dad aad iskugu dhow oo faamiliya baan ahay markaa xidhiidhkiinnu xoog buu weynaa haa waa arrin adag markaad aragtay saaxiibaddaa guriga kuugu dhex dhimatay run ahaantii ma ii sheegi kartaa wakhtigii dhalatay miinaar yaa dee haa maadaamaad ahaydeen dad aad isugu dhow waxaan isri wakhtiga dhalatayna way garan kartaa iyadu markaa ii sheeg adigoo anigu taa maxaan ka garanayaa xidhiidh jacayl may lahayd iyadu ma garanayo oo sabab maxaad u garin wadays wadigeedha xidhiidh ayaa naga dhexeeyey gabadhaas midda kale waxaad ii sheegtaa iyada iyo ninkaaga jihaan ma xidhiidh ba ka dhexeeyey waa maxay waxaad weydiinaysaa naayahe hadalladaadan aad bay u qaldan yihiin waxba ha xanaaq anigu macluumaad yar ayaan rabaa inaan ogaado boolisna waan ahay markaad ku qasbanta inaad iga jawaabto naa wax ma kuu sheega intaad halkan iigu timid dad weliba su'aalo foolfoolxun iyo tuhun ninkayga ku wadaa wallaahi waa runtaa cid ninkaa kaaga aqoon roon ayaan jirinba adiga midda kale waxaan rabaa miinaar meeshii ay ka dhacday inaan arka anigu wakhtigan la taagan yahay saraab xagga saragii marwada adigoo mahadsan haye marwo